ترادا ورتا وا كوم هادسنتين ان شاء الله نوتي ميدان ان شاء الله ان كا ما حد علينا يا ان شاء الله هذا وغانا وحان اني شيغيا انو شباب وا اسمقنا وحبان ولا سو ديرن حدنا وحان الله اذنكي وحان رجينايا ان ان كسيفينو ودنكا مركا وحان ليا شباب انتنا اسكوتش البرمرحين ودنكا كبحان ليا هي مركا سيدا اد هدا اد نوغو تيمين وان كاغ مهد علا وحان كلو كدرا انو سو لابمين شباب انو ان دمين سو لابمين ان شاء الله ميلها ان مليه دينا وا تغي دونا الله اذنك وا تغي دونا اهل قرص وا كسو هدلا انو وحدر وحان اد يا اد ciidanka iyo saraakiisha iyo hawlgalkan wuxuu ku sii jeedaa oo muhiimadiisu tahay inaan ceel garas ilaa xiin dheere ilaa bahalkii xara dheere inaan isu furno insha allahu diyaar ilaa ceel dheer caws weyne gadaal haddaan danna waa u laaba karna awooddaasna waa u leenna marka galmudug carrada galmudug la yiraahdo oo ku abtirsato galmudugna insha allahu waxaan aan ku dhaaranay inaan shabaab ka sifeynayno haddii ilaahay yiraa kana soo laabmayn haddii shabaab isleeyin waa wixii hore ma noqon doonaa insha allah marka idinkuna waa mahadsantihiin waa waxaan weliba in ka codsanayaa meeshaan qabanaba inaad naugu timaadin waadna naga har intaasaan ka codsaa haddii ilaahay yiraa.